isu soo jiido beelaha inuu isu keeno inuu kolbo qolo arko inuu kolbo qolo ma garanaysaa u dhimriyo inuu caqli celiyo mayna noqonin ee hanjabaad iyo dhulka waad ka guuraysaan buu keenay. Luuqadda uu isticmaalay waa luuqaddii ay isticmaalayeen ciidanka layu booliska ee dadka reer baadiyaha ah barakicinay haweenkay u isticmaalahayeen markii ay aqalladii iyo xerada adhig iyo gubahayeen laydinkama rabo doole ee ka guuri. Walaalkaa ku dhacday Allah u naxariistee Faysal ee aanu ka wada xumay waxaad ahayd nin aad wax u qora oo activista oo aad wax u cambaareeya oo aad uga cawda xafiiskii maxaan ku dhahaa madaxweynaha deegaanka iyo maamulkii markaa joogay nin aad u cambaareeyaad ahayd oo caban weliba ilaahay amarkiis bay ku noqotay iyo cadaaladda in aad madaxweyne noqoto xafiiskii noocaas ayaad ka caban jirtay aad maanta adigu madaxweyne ka tahay waxaa damiinnimo ah oo xaqdiidnimo ah adigoo ah ninkii noocaa u caban jiray in adigu dulmigii noocaas ahaa ee aad ka caban jirtay aad dad soomaaliyeed iyo dad bulshadii aad madaxda u ahayda aad barakicin iyo maxaan ku dhahaa burburin iyo bahdil aad ku samaysay oo aad ka barakicinayso dhulkii ay ku dhasheen. Isqabta oo isa saxa oo u soo noqda dhaqankiinii wanaagsanaa ismaqalkiinii maxaan ku dhahaa nabaddii aad ka shaqayn jirteen u soo noqda. Aad baan uga xumahay maxasta iyo maxaan ku dhahaa dadka reer baadiyaha ee la barakicinayo aad baan uga xunnahay. Waxaan aad uga xunnahay dhibaatada soo noqnoqota ee labada qoys iyo ehelka soo noqnoqonaysa aad baan uga xunnahay. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وحان ربا قلبتا أما عاوة في دنمدن إنا نغاها الله أرين دور قضبة وعدد التاقنية كتساب سن قبل قدولة وصلنا نقطي oo kii yimaadaaba ka kale uu uga sii darahayo waan ogeynoo dhibaatooyin iyo dil iyo dhacdooyin iyo burbur iyo rafaad iyo ergesho iyo barakicin waatee ka jirtay gobolka Doolo. Dhibaatooyinkii aan ka wada xumayn ee dilka ahaa markii ay dhacday waxaa la sugahayay oo yimid wafdi uu hogaaminhayo garaadka beesha Bartire garaad kulmiye nabadoon erga Islaam erga Muslim tudhaqan tudhex gasha dad ehela ayaanu waa loo hanweynaa. Nasiib darro garaadku dhowr jeer buu ku soo noqday gobolka Doolo. Intaa uu soo noqday wuxuu ka hadlayay yuqor dhiibta hadalkiisii ugu qallafsanaa ee qof dhaqan u isticmaalo wuxuu ahaa haddaad yuqor dhiiban weysaan beesha Ismaaciil Gumcadle meeshanay degi jirtay baa la dhihi doonaa haddaad yuqor dhiiban weysaan. Waa luqad aad u qallafsan oo ka fog luqadda dhaqanka Soomaaliga ee maxaan ku dhahaa sooyaalkeeda aad bay u qallafsantahay. Waxaan maqlay nin oday ah bay ka wada hadleen oo arrintaa inuu uga jawaabay isku dayay ninka odayga ahaana waa lala ayaa ilaa iyo hadda Maxamed Maxamed Dirac nin nabadoon oo beesha Ismaaciil Gumcadle ka soo jeeda. Intaas garaadku dhinac buu ka rarnaa arrintii aanu rabnay inuu isu soo jiido beelaha inuu isu keeno inuu kolbo qolo arko inuu kolbo qolo ma garanaysaa u dhimriyo inuu caqli celiyo mayna noqonin ee hanjabaad iyo dhulka waad ka guuraysaan buu keenay. Luuqadda uu isticmaalay waa luuqaddii ay isticmaalayeen ciidanka layu booliska ee dadka reer baadiyaha ah barakicinay haweenkay u isticmaalahayeen markii ay aqalladii iyo xerada adhig iyo gubahayeen
لأن كما ربط دولي كبور هي هاي اللغة دا استعمال هاي شغونا وحو يلي إن هدي أدي قربيبا ويسال قبيل با ميش دقي تري بالله ديه دونا أرين تاس إرقادي كاتيمت تكتيغا تاساي نقطي سالي مركي لو قربيبتين إن وحي الدولة دا هاو شايدا هاي بوغلو وحو يلكان نوانكي يعني كبيغلي ياشيو آي يعني كبيغلي عدنا ما سيبوديش لكن لما فربلا ما صار يجي عندك بيك لودن هلا كيان وحصحه واتاس دولة دي لو طالا دولة دون هالرادسو كان كل بيك لودن ميلو شو هي هالرادسو هالصوا قبته قبيل كان ولا لها إهل كا إلا سكوتري عنتل صدي هذا كده ما الله أي كور يجي سنة سنة إن عقل وضع ولا عقل عاية هي عقل عاية فربلا ما بيمشي كتيره إيه عقل وضع هلا سكانه ورشية ولا لاتين الله een intaasan kaga gudbayaa een tii garaad waxaan rabaa madaxweynaha deegaanka yaan rabaa in aanu kar dhigtaaw oo aanu kar dhigana arumna oo bulshada Soomaaliyeed ay dimuqraatiyad madaxweyne aan mustafa maxaan arag in aad jir een waxaad ahaan jirtay dibane berigi dhacdadii walaalka ku dhacday Allah u naxariistay Faisal ee aanu ka wada xumay waxaad ahayd nin aad wax u qora oo activist ah oo aad wax u cambaareeya oo aad uga cawda xafiiskii maxaan ku dhahaa madaxweynaha deegaanka iyo maamulkii markaa joogay nin aad u cambaareeya ahayd oo caban weliba ilaahay amarkiis bay ku noqotay iyo cadaaladda إن أد مدح وين النقطة حفيز كي نوع عساية كعبة جرتي أد ما أنت أدو مدح وين كتا وحد من نماء وحق ديد نماء إن أدو واه نك نوع عبة جري إن أدو دول ميجي نوع عساها يأتي عبة جرتي أد ضد سوماليات يضد برشدي أد مدح دو هيرا أد بركين يوم حنقولها إن بربرين يو إن بهدل أد كوس سمايسي أو كبرك عينه يقول كي يكون رشيد هدي اي حكمة ترتو وها حكمة كوف الان الله يدين الحفيظ كنو عسى ما انت فرديد وهذه وعد حكمتي لكن وحايا هاي ان عقل كاغا كردو ان اي علم تاي ان اي حكمة الهي تاي حفيظك ادنو عاوة عبان ترتي اذيو ناد ما انت ملاح وينك تاي لكن واحد من نما إن أدوه طريقي كسرهم أتي مرني سبرشة سومالية هو يا سومالية محن كودها أولي سومالية محن كودها يوري واحد قبل كرتين ماذا حويني قبل الله سومالية ضع عيرك محن كودها إن تلاح لبعض كودها مرتي أنت هل كان يود شيء هل كان أنت أتكتكتي بعد يا أتكلا قبطي ما قنا أتكلا سيسي كون ديجانك أه mahad wax uga qaban laadahay waxa ku kala filan baaba iska yar markii gacan dawladeed ay kar waxa ku kala filan yaaba iska yarba cadaalad baa ku filan waxa ku filan wixii kala gaaray inaad ama u kala qaad ama aad ugu jeebkaaga bixiso dawladdu ka bixiso nabad inaad ku soo dabaashid baa ku filan waxa ku filan dad loo qaateena oo nabadda ehel u ah oo dadkeeda oo ehelkeeda inaad u dirtid oo aad u daysid baa ku filan madaxweyne bilaa calaykum miyaana kugu filayn oo ayn cashir kugu filayn adigii dhibanaha ahaan jiray inaad maanta madaxweyne ka tahay deegaanka miyaysan sakhaarad ahayn in adigu aad dhibkii iyo ku kasii daran aad ma garanaysaa aad jowrful aad u ballaaran uu ka socdo gobolka dool maanta waxa yaalla wardheer waxa weeye waa wax caqliga bini aadmigu uusan aqbali karin dad jilaal ku jira oo maxasa oo maata oo aqladoodii iyo xeradii aadhiga wixii o dhanba lagu bahayay ceeb taasaa ku filo bulsho shacab soomaaliyeed oo aan dembi lahayn oo honesty ah in intaad meel bannaan ciidamadaad isugu keeneen in la qaawiyo oo maryaha laga dhigo rag iyo dumar meel la isugu keeno ceeb bay kugu filanta بالله عليكم أرنتو أنت أدي
وشيدة قولية كالهيد ومقرنسا وح قولية هو إن لباركيعية بلوشة كاميدة بلوشة دا صومالية دي ديگان كوكونور ولغا ترتربوكا آي أهيد ويد ما تهيولي لكن مد علبة سنة دا إلهي باقة بلوشة إنان ميلة لغا ترتربكي إلا قيامه كدا عقلوغو إنو شقيهو oo ku wadibka isu geysan hayaan aqlawadu shaqeeyo ee dawladda iyo saraakiishan meesha ayaa aysa ee intooda badan muqarrabiinta ee inuu iyagana aqlawadu shaqeeyo dadka loo soo dirayo erad maanta waxa wardheer yaal iyo madaxweyne iyo tali iyo dhamaan inta saameynta ku leh ee waxa weeye hadal runtiisii rag looga baqay beentiisiina rabbi looga baqay waxa la sheegayaa yaqaan maanta wardheer bay taalaa arintaas caawe wardheer taalaa doolay taalaa taafaheedii oo dhan bay camimtay hadal runtiisii rag looga baqay beentiisiina rabbi looga baqay wax la sheegayaa yaqaan waa waxba aha sheegi madaxweyne dulmi waa hadduu sii socdo dowladdaaduna way zuuli dulmigu wuxuu keenaa in dowladdu suusho عقل بسوله عواقب حن وعرض يبي قراعة إن وكانوا يا إمانيسا ماذا حويني بينا عشر كوكو في الليل قبل دي هاي تصابرين بيه اللي عيشين تري صدح ويك بكدن بيسان مالين دولة دي عيش كيه داس عيش سالي دول ميقل لقلبي كم ده dhibaatooyin kaada dhacay ayaa ka sii waaweyn bulshada dhan oo maryaha laga dhigay bulshada dhan oo biyihii loo diiday iyo baadkii bulshada dhan oo la barakiciyey bulsho jiilaal ku jirta bishii habar adhi ku jirta oo aqalkoodii jinsiga lagu qabanayo xeradii adhiga jinsiga lagu qabanayo gabadh umula oo sakaraada oo aan biyo la siinayn caag biyaha laga dilaacinay dhibaatada jirta baaxaddaasay leedahay haddayna ku miisaanayn iyo haddii ku miisaamtahay cayacay dhaafta geeska qabo waxaa ka socda meeshaas wax saxa maaha dilku wixii isdilay waan cambaaraynaynaa marnaba wax wax dilay ma soo dhowaynayno laakiin ficillo ka kharaad oo ka qallafsan inay yimaadaan baa ka sii xun oo la banaysta dadka sharafkiisa in lagu tuuro madaxweyne dembiga qofkii iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta yaa dembiga ay lowyaha iyo lugaha qabsanaysaa haddii dulmi uu waaro oo sii jiro walaa yaxiqu makrusay ilaa beeg intaasaan kaga gudbaya garaadka iyo madaxweynaha masjid waxaan rabaa beesha ismaaciil mucadlo inaan halka kala hadlo ismaaciil mucadlo dhib wuu jiraa dhibkana lacnatullah wax allaala wax kasta oo dhib sameeya allaha nacalo wax allaala wixii fidna la yimaadana allaha qabto laakiin idinka waxaan idin leeyahay waxaad ahaan jirteen dan dad dadka deegaankaa degan ka sheegan ugu nabad jecel ugu ikhyaarsan ismaqal dhaqan aada u wanaagsan labaad ahaan jirteen oo dhowr meelood ka dhis oo traditionka ka dhisan qaybta dhaqanka oo diinta ka dhisan oo sumcadda ka dhisan haddii wax ay jirto waxaad og tihiin oo khaldan hadduu jiro wixii khalada dib isaga qabta isqabta oo isa saxa oo usoo noqda dhaqankiinii wanaagsanaa ismaqalkiinii maxaan ku dhahaa nabaddii aad ka shaqayn jirteen usoo noqda aada baan uga xumahay maxasta iyo maxaan ku dhahaa dadka reer baadiyaha ee la barakicinayo aada baan uga xumahay.
waxaan aad u waxunahay dhibaatada soo noqnoqotay labada qoys iyo ehelka soo noqnoqonaysa aad baan uga xunnahay. inta badan dabiicaddiina dowla lagu wada joogi jiray maanta haddii ay taas meesha ka baxday dib isugu noqda isa saxa waan leeyahay taas idinkaa idin leeyahay hal la ogaada handadaad kasta iyo wax kastoo laydinku sameeyo ilaahay ilaa adduunka rogo meesha alla idinku abuuray cidna idinma dhaafin karto ama nin faafan ka yimid ha yimaado ama nin jarir ka yimaada ha yimaado ama wax kasta ha laydinku sameeyo laakiin dulqaad sameeya isceshada isku noqda wixii qalad ahaa haddeed yihiin saxa wixii wanaag ahaa haddeed yihiinna ku adkaada oo ku taagnaada intaa waxaan rabaa iyadana inaan uga gudbo beesha Ismaaciil Baad. waxaan rabaa inaan ugu baaqo meeshan in dadka ahlu khayrka ee culimada khaasatan kuwa tabliiqa iyo kuwa aada looga qadariyo dhulka deegaankaas looga qadariyo oo kasta oo ahlu khayra inay meeshaa dacwo u tagaan oo dadka ay kala baraarujiyaan oo dadka ay kala qabtaan oo dadkaas ma garanaysaa ay u kala dhimriyaan. waxay leeyihiin dadkaasu khalad way galeen, dembina way iska galeen, way culloobeen, dhib buu ka dhex dhacay. wax ehel u ah oo kala dhex istaaga oo kala caqli celiya bay leeyihiin. dhibaatadu dadka Soomaaliyeed oo dhan way ka wada dhex dhacday. ma aha mucjiso keliya oo meesha, laakiin mucjiso laga dhigahayaa. mucjiso waxaa looga dhigahayaa in caqli oo dhan loo diiday. wax kasta oo caqli ahoo saliima. in loo diiday yaa mucjiso looga dhigahay. dadka ha la dhex galo culimada tabliiqa shacali suufi shacali jabuuti maxaan ku dhahayay dhammaan wixii culimo ahee ahlu khayra ha gasha meeshaas oo dadka maxaan ku dhahaa ha soo wacdido oo hausoo kala dhimriso culimada meesha joogta ee aadka loo ixtiraamo waa la garanayaa dadke ee ahlu khayrka in ahlu fidna ahayn iyaguna ha tageen meesha si feer oho cadaalad ah ha loo galo. cadaalad baa laga laayahay meesha cid kasta oo tagta dhinac bay ka rarantahay arrintan. dhinac ay ka rarantahay dhig ha la dhaho. cid kasta oo dhinac ka raray dhig ha la dhaho. cadaalad ha loo galo. dhimasho fara badan baa ka dhacday dhinacyada oo dhan. ma degana xaalku siaad moodaysaan maaha. kuwa agtaag taagan ee ooda bawdkeeda taagano ee indhaha ka fiirsanhayo haddii dadkan ay sidan kusii socdaan meesha way ka zuulayaan. hadday ka zuulaanna saameyn kuma yeelan doontaan idinkuna. dad kale oo aydan filaynin nagu soo buuxin doonaa meesha waa aan mari loo heli. marka ma garanayo cidda loogu talagalay waa mashruuc socda oo la fulinhayo. mashruucan cidda loogu talagalay ma garanayno. waxaa keliya oo og maxaan ku dhahaa madaxweynaha iyo maxaan ku dhahaa inta hawshaas awlada u ah yaa og barnaamijkan salkiisa iyagaa og. saraakiisha xuduudaha wareegta saameynta ugu badan yaa qulay. war hadday tiim uu ku fashilmo oo tiim hay-addii nabadgelyadu ay ku fashilato miyaan laga bedeli karin? miyaan la dhaafin karin meesha? war dad kaloo honesty ah loo raadiyo dadka. ma aha xaqdiidnimo weeye in waxyaabaha qaarkood la isku sii eegto waa xaqdiidnimo. xaqdiidnimaduna dulmigu wuxuu keenaa zawaalu lcaqli wa zawaalu dowla wa zawaalu nicma dhammaan wuu keenaa waxaasoo dhan buu keenaa. haddaad ku madax adeegtid madax adeyguna waa wax bini aadmiga lagu yaqaano. madaxadaygu waa wax bini aadmiga lagu yaqaano. madaxweyne arrintan aad baad ugu madax adagta. madaxadayguna bini aadmiga ayuu u helaya oo aayad qur-aan ah ahay. wixii cid walba diiday ina carda lamaanata cala samaawaati walard aayadda qur-aanka ahayd halka ka bilaabanaysa. bini aadmi baa qaatay oo xambaarsaday tii noocaas ahayd.
وحنا وقاطي ظلمي إيه جاهلمو مركا تينو عاسا هاي هدي سي جيرتو وحا إيمان إيسا زوال النعمة زوال الدولة زوال العقل وانت إيسو جيرتمي إيه ذاكرنين تايسير إيه جين تايدي إيه إسبدل كي دولة دي سيستم كي ميشا كتيري وقبل العيشي يقول إيه دا إستشي انت إيسو جيرتي ما يبيو حيسو جيرتي صدح ويك بيسو يو جيرتي بانو مالين هيا وهو حيالا دعدو يمكن إن دليل كو سوق آدم كر إن تصالة هو سوق آدم كر ماركا إن وحان كلو عانو باهانا عيد كستو أو ميشا سامتاليسا أو عدالة إيو محان كودها دح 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 مكا سامينيسا إن أيو أغلات دولد واحد ما أنت كفير ستان شوف هل دينا وعاد فير ستان وحي كينيسا لبعطاء أن ولقيت أن حلو هل إيه واحد فوق هذا تتكن ورا لها إيه اللي فوقين أرين توضا إيه اللي فوقين هلا دبقبتو سوماليا إيه دبقبتا أو فير كان نقضي عدالة كسمعي ودمان هلو تعدولة دهو تعسيسو تتكي تتكو كدين تين أرد أو مقدا واسيسو إيه ده أعوض له تتكي تيلي الكوشري باباي مقدا وينا ما بيحنكرا وحنا ما هايستان ومن الفوق بمرنوة في بحلي سيبي حتما وكل تشوغل انت اسكن عصو عدي الاطاق ماشي كابي لابطي هي فتنة ماشي كابي لابطي ولقي اللي ما حلين ورهاب دي بوغل كوركا لغتا تابط وي قرح شوغل كده هي ساس ماهي عريتا سيدة بها اللو قلو سيدة بها اللو درسو افتوفك كده هي تات كان سيد عدالة ونحق العريتو ماها وحصح سيدة ابو حوطان ادي ادباني دي السلام يا انت اسان كسو كوبا هي وحي خير الله نوافتشيو وحي محان كودها ان ظلمي انا الله نقفتو صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه.